maalin wanaagsan jimco wanaagsan saaxiibiyaal meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadanoo kale aad ka daawataan maracadashodbishahaaad sanadkaqodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono maanta waxaa ka mid ah hogaamiyaha kuuriyada waqooyi isaga oo goobjoog ah sideed iyo toban gantaal ayuu hal mar hawada u diray xooga geeska caabinta ee falastiiniyiinta bishan maanta ku eg ee may guusha ay gaareen imise taangi ayaa la gubay tirada askarta la dilay iyo weerarada laga fuliya dhismayaal kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada khasaab maxaa kasoo kordhay dhinaca iyo jabaaliya halkee ayay ciidamada israa'iil ay ku sugan yihiin madaxweynihii maraykanka oo lagu helay dhammaan dembiyadii lagu eedeeyey sawirkan indhaha looma dhammayn karayo waa canug yar oo xaalad khatara galay kadibna ku geeriyooday magaalada khasaab macluumaad ayaan kaaga hayaa waana kula wadaagi doonaa falanqayn iyo sawiro ku saabsan qariirada halka la kala joogo iyo macluumaadyo kale ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa insha allah maxaa ka jira wararka ay baahinayaan warbaahinta israiil kuna saabsan in israaiil iyo masar ay ku heshiiyeen in la furo marinka rafax waa maxay ujeedada laga leeyahay xitaa haddii la furayo marinkaasi dhaqdhaqaaqa xamaas oo ka hadlay arrimaha maxaabiis isdhaafsiga macluumaadyo kale oo muhiim ah ayaa raaci doonaa soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan mar kale laisaan muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay morua vertility center xarunta daweynta cudurada keena dhalmala-aanta insha allah waad ku dawoobi lixriir telefonada shaashada kaaga muuqdo mahadsaneed banaana bey waxay kuu sahlaysaa in ehelkaada oo jooga soomaaliya etoobiya kenya suudan suudaanta koonfureed jabuuti imaaraadka iyo u k inaad u diri karto lacagta

waxaa laguu soo duubayaa muuqaalo waalidka oo laga xajinayo iyo shahaadooyinka caddaynaya wixii faafaahina kala xihiir telefoonka shaashada kaaga muuqdo mahada mar kale jimco wanaagsan maanta waa maalin jimco ah hahilmaamin arinta aan todobaadkiiba marka isku baraarujinno oo ah kawarhaynta qaraabada iyo akrinta suuratulkahfi hahilmaamin sidoo kalena maalin kasta inaad xusuusnaato xuska nabigeenna maxamed nabadgelye naxriis korkiisa haate iyo alla subxaana watacaalaa

waxay ku leeyihiin buu yidhi yaa kusoo diray yaa kusoo diradaas micno ayay leedahay waxaana filayaa inaad ila fahmaysaan si aan arrimahaas kaga gudubno iyo quranka ay qabyaalada leedahay fadlan aan waxbaranno wax badanna aan aqrino si garaadkeenna habka uu u fikirayo uu kaga duwanaado sida aan hadda u fakarayno aad baad umahadsan tahay jallenjigin waxaan filayaa inaad ka qayb qaadatay maanta qayb toose ayaad aragtidaadi noogu reebi kartaa aad baad umahadsan tahay hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim john-uun maanta siddeed iyo toban gantaal ayuu mar qura tijaabiya hawadana u diray laakiin sheekadiisa tijaabada waxay ka duwan tahay wixii horey uu u sameyn jiray oo hal mar ayaa siddeed iyo tobanka gantaalba hawada loo diray isaga oo weliba goobjoog ka ah munaasabadan oo lagu qabtay gudaha dalka kuuriyada waqooyi waxaa lagu warramayaa dhammaan gantaaladan inay yihiin kuwo madaxyada ku qaadi karaya huubka neuklerka tijaabadanna waxay kusoo beegmaysaa iyada oo toddobaadkan sheeko aada loo hadalhayo kuuriyada waqooyi ay samaysay kadib markii buufinno basaasah oo qashin iyo waxyaabo kale inta lagu xira loo diray dhinaca kuuriyada koonfureed lana arkay in ay buufinadaasi ay ku dhaceen gudaha dalka kuuriyada koonfureed mareykanka warka ugu weyn maanta wuxuu yahay in madaxweynihii dalka mareykanka donald trump lagu helay soddon iyo afar dembi oo isaga ka dhan ah kadib markii maxkamad lagu soo saaray magaalada new york oo dalka maraykanka ah dambiga ugu weyn ayaa waxa uu yahay kiiska la xihiira bixinta lacag la sheegay inuu ku iibsaday inay iska aamusnaato atiriishada galmada taasoo ka dhigaysa madaxweynihii ugu horreeya ee dalka mareykanka oo lagu xukumo inuu dembiila yahay أرهنطان وحسام مين كويا لنك مستقبل كيسة دور الشهداء قارهن دور الشهداء دي عيسى صنعتك اللي بكون يا أفر سؤالة بدن أيانا اللي قلينيها إنك صوي السقاق أو كار لحارونتي محكمات دا كونت الماما أرهنطان إني تهي متقيانة أه أولا قشقيي مقالة دا كلا إيقارات دا آسيا سيدي وين لو هذا الهيو حاكم دا موقال كان وشقالة كشقيني يدي يعتير كالدسمها نوكويا لما قال دا بايجين

كلي جودها أي على قتير ترها أركت هذا قيبت هو سكرب قيبت أقول دم بيس وركا كبع صن مجال هذا خزه وح كم إذا مريكن كوا حلق ورمي إن دولة دا يوكرين أو أقول إن يهوب كا مريكن كوسيو أديك صن كران دول وزير كهرمة هدي بدأ الدولة مريكن كأنتوني بلينكين أي على قوة رمي يا سيهو س سي إنه أهين تاسو كجش قيء دولة دا يوكرين إن هوب كا أيو استعمال كران لكن butin waxa uu yihi hubkaas hadii dhulkeenna loo adeegsado waxay ka dhigan tahay isticmaalka hubka ncleramarimno hamagaaaa sawirkan waa mid ka mid a kuwa ugu caloolxumada badan ee sida weyn loo falanqaynayay saacadihii lasoo dhaafay waana sawir indhaha aan loo dhamayn karaynin laakiin waa uu dhintay canugan sakiirka ah vise abu cataya ayaa lagu magacaabayay gelinkii dambe ee shalay oo khamiis ahayd ayuu dhintay kadib markii nafaqadarro iyo daawo la'aan ay ku qabsatay cisbitaalka ku yaalla xaafadda dayr al balax bartamaha magaalada khaza sababtoo ah israa'il magaaladii way go-doomisay dadkiina way heli waayeen wax ay ku noolaadaan tan iyo toddobadii oktoobar waxaa lagu waramayaa in ka badan toban kun oo caruur iyo haween isugu jira inay u geeriyoodeen duqaymaha diyaaradaha dagaalka e israa'eil laakiin waxaa barbar socda tirada caruurta ee u geeriyoonaya nafaqodarada soo wajahday maadaama xaalad macluul ah ay ka jirta qeybo badanoo ka mid ah magaalada khasa arintan marka dad badan ayaa baraha bulshada soo dhigay waxaana ay ku muujiyeen sida ay uga xun yihiin in lagu daawanayo dadkii shacabka ee falastiiniyiinta xaaladan adag ee ay wajahayaan annaga oo xaalado kale oo aad u xanuun badan hore uga soo sheekaynay sida caruurtii xitaa raadsanaysay baradhada meelaha qashinka lagu soo tuuray xitaa xaywaanaadka qaar hilib looga dhigayay si ay u cunaan yani dhacdooyin aad u xanuun badan ayaan ka soo sheekaynay bilowgii markii xaaladda macluusha ay aad ka u darnayd warbaahintii carabta iyo barta twitterka ee dadka sacabka carabta ay kuwada iriiraan ayaa sawirad aagoo bangaaabarda ttrka iyao marka hor kasoo seekysa xaalada macluushkjirt magaaawao abb balcaraba aan iska hurdno huran a ialaabano ababtartneeb ayngu taywelina waan hurudnaa hudadaas aan isaga jirno yanaan si wadajir a huranag raaysa carabti iyo dadkka ku hreesnsacabka magaalada kaza waamuqansa inladayacay waatusaa kg fula aabiiaanshalaidinla wadaagaycalowlxumada lahaa iyaalkiintgeryodnla dardaarmayuadhaaigagaasii nabi maamed umadndayacdayshacabka falastiiniyiinta inka badan sideetan iyo ko gobal oo dalkani turkiga ah ayaa xalay salaadii suba si wadajir ah loogu duceydadkaacabke faltnintawaan marki ugu horeysaoo midnimada laga muujiyey guud ahaan masaajida kuyaala dalka turkiga sidansamiudnadeomalidiyoqbakaladuanwaarauunoonaandadkashacabkaaee falastinita insha allah magaalada ae way xoroobi doontaa dhibaatadanna way ka bixi doontaa waqtigii ay qaadataba aan usoo laabanno isbedeladii ugu dambeeyey ee magaalada khaza ciidamada gumaystaha ayaa laba isbuuc oo duulaan ay e ku hayeen magaalada jabaaliya waxa ay e shalay gilankii dambe isaga baxeen qeybo ka mid a bariga xerada jabaaliya iyo deegaanada waqooyiga sida beed laaxya iyo beed xanuun gutada katybal kasaam dhinacoodana waxay baahiyeen iyaga oo miinada shawaad lagu magacaabo ku qarxinaya ciidamo katirsan kuwa gumaysiga kuwaas oo kusugnaa beedlaaxya ciidamada israaiil oo adeegsanayay diyaaradaha dagaalkana waxay duqaymo xoogan e weli ay ku hayaan magaalada rafax halka ciidanka lugta ee israailna ay sidoo kale ku dhowaanayaan bartamaha magaalada rafax gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo telaal suldan israail maanta oo jimcaa waxay ku dhawaaqday labadan askari inay ka geeriyoodeen maalintii shalay kadib markii xogogeyska cabinta ee falastiiniyiinta howlgal ay ka fuliyeen waqooyiga magaalada ghaza malaha waa howlgalkii beedlaaxya laga fuliyay ila beedlaaxia waa dhinaca wqooyi ee kazaeh marka aan qariirad ahaan aan u dabaqno isbeddeladii ugu dambeeyey ee deegaanka waxaan ka xusi karaynaa laba howlgal oo ka dhacay halkaasi waana mid ciidamada israa'iil ay isaga baxeen xerada jabaaliya iyo mid ka ah in cadaadiska uu ku sii kordhayo ciidanka israa'iil waxaana deegaanada cadaadiska ay kala kulmayaan ciidankii israaiil kamid a beedlaaxya iyo beed xanuun dagaalyahanada guutada ciisediin alqasam iyo muqaawamada kale oo adeegsanaya miinooyinka shawaad iyo gentaalka alyaasiin iyo qoriga shiishka ee alquul la yidhaahdo iyo hoobiyyaal ayaa iyagana dhowr howlgal oo ay ku beegsanayaan ciidamada israaiil waxay ka fuliyeen beedlaaxya iyo xaafadda kale ee bed xanuun waxaan kaloo aan xusi karaynaa boloogyada sida xooggan ay uga baxeen ciidanka gumaysiga waxaa ka mid ah bolog for iyo bolog labo waxaa kaloo ay ka baxeen deegaanada ku xeeran ilaa laga soo gaaro waddada salaaxuddiin labadaani bolog ee bolog iyo bolocg for loo yaqaano waa labada goob oo ciidamada israaiil ay ku adkaatay inay ka gudbaan oo muqaawamadii ayaa halkan jilbaha aastay dhinac kale sida ay sheegayaan saraakiisha ciidanka gumaysiga waxay la wareegeen dhidibka filadelphia maalmo ka hor dhidibka hiladelpfia cabirkiisu waa saddex iyo toban kilomitr waana xadka dalka masar sida wararku ay sheegayaan ciidanka israaiil dhidabkan waxay u isticmaalayaan si ay cadaadis ee u saaraan dagaalyahanada xamaas ee ku sugan dhinaca rafax balse waxay iska caabin xooggan ay kala kulmayaan guutada ciise diin alqasaam iyo saraaya alqudus sawirkan waxauu muujinayaa deegaanada ay howlgallada ka wadaan ciidamada israaeil gaar ahaan cadaadiska ay saarayaan rafax iyo xerada jabaaliya balse xoogagga iska caabinta ayaa iyagana si adag uga dagaalamaya deegaanada ku xeeran dhidabka filadelfia ee ay ciidamada israaiil doonayaan inay cadaadis ay kasoo saaraan muqaawamada ku sugan rafax iyo jabaaliya qabiirka dhinaca militaria istraatiijiyada vic aldwayri waxaa wax laga weydiiyey arrimahan laakiin waxa uu jawaabtiisi ugu horreysa ka dhigay maalmaha ama todobaadyada soo socda waxaa la arki doonaa ciidamada israaiil oo isaga baxaya jabaaliya iyo guud ahaan nawaaxiga waqooyiga magaalada khasa kadib markii ay qayb ahaan ay isaga baxeen dhowr baloog oo ka tirsan xerada jabaaliya warbaahinta ayaa horey u xaqiijisay in ciidamada israaiil ay ka baxeen faasaskii xerada jabaaliya halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaallo xooggan oo ay la gelayeen xoogaga iskacaabinta ee falastiiniyiinta fisal dweyry ayaa waxa uu sheegay in kabixitaan kasta uu ka dhigan yahay marka lasoo afjaro ujeedkii howlgalka ama in laga taqalluso ama lasoo gabagabeeyo howlgal fashilmay isagoo intaa ku daray in vidiyoyada iska caabintu ay xaqiijinayaan in kabixitaanka ciidamada israil ee xerada jabaari ay ka tarjumayso inuu soo fashilmay howlgalkooda labadaan arimaanka ku hay marka waxuuu yidri viis aldweyri mar walba oo ciidamada israaiil oo meel ka baxay haddii aad aragtaan laba mid ayay ka dhigan tahay in ujeedkii howlgalka gebi ahaanba lasoo abjarayo iyo in lasoo gabagabeynayo howlgal fashilmay yacnii howlgalkii fashilmay in lasoo gabagabeey waxaa lagu qasban yahay in meelo badan laga baxo fisal duweyre marka waxa uu sheegay in tani ay ku timid jawaab celinta kooxaha wax iskacaabinta iyo muuqaaladii ay soo bandhigeen ee wata cadeymaha muuqda kuwaas oo si dhab ah u muujinaya sidaay wax u dhacayaan isla markaana beeninaya waxay ku dhawaaqayaan madaxda ciidanka gumaystaha iyo sidoo kale afayeenadooda qabiilka militari visal dweyre waxaa intaasoo ku daray in muuqaalada iskacaabintu ay baahiyeen ay muujinayaan howlgallo heer sare ah oo goobaha dagaalka ka dhacaya iyo guulo wax ku-ool ah oo laga gaaray dhinaca difaaca inkastoo farqi uu dhexeeya labada dhinac haddaba tan iyo bishan may aynu ku guda jirna lixdeedii ciidamada israa'iil waxay weerar ay ku qaadeen magaalada rafax guulo intee la-eg ayay xogega iskacaabinta ee falastiiniyiinta ay kasoo hooyeen bishaan sii dhammaanaysa khasaare intee la-eg ayaana la gaadsiiyey ciidamada gumaystaha kahor ciidamada israaiil intaysan ku dhawaaqin inay weerar ay ku qaadeen magaalada rafax maalin kasta waxay la kulmayeen khasaaro xoogan laakiin bishaan waxaa loo diiwaan geliyay inay ahe tii ugu khasaaraha badnayd oo ciidamada israaiil ay la kulmaan xogagiska caabinta ee falastiiniyiinta ayaa shaaciyey in bishaan maanta ku eg kaliya ay burburiyeen sagaashan iyo afar taangi nooca mirkaafa ah shan iyo labaatan ka mid a gawaarida cagaf cagafta ama baldoosarada loo yaqaano iyo toddoba-iyo toban ka mid a gawaarida nooca jiib la yihaahdo ee ciidanka lagu qaado xoogageyska cabinta ee falastiiniyinta waxay sheegeen ina askar aad u tira badan ay ku dileen howlgalladan halka ciidamada israil ay qirteen kaliya afarbaatan askari in laga dilay tan iyo bishaan bilogeedii maxay kula tahay lgsr muuqaalkalawaaagsaaxiibadaada aad baad umahadsantahay qaybaha ugu dambeeya haddii aan soo koobo warbaahintai israiil waxay baahinaysaa macluumaadka ku saabsan inuu jiro heshiis dhex maray dowlada masar iyo sidoo kale maamulka israa-el heshiiskaasoo ujeedada ugu weynee laga leeyahay ay tahay dib u furidda marinka rafax si gargaarka loo gaarsiiyo dadka shacabka ee falastiiniyiinta laakiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda masar ayaa arrintaasi beeniyey dowladda masarna waxay shaaciga ka qaadday arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan warbaahinta israa-iil ayaa baahisay macluumaadka cinwaan looga dhigay masar iyo israaiil ayaa gaaray heshiis dib loogu furayo marinka rafax si dhinaca koonfureed ee magaalada ghaza loo gaarsiiye gargaarka ay u baahan yihiin dadka shacabka ee falastiiniyiinta sidoo kalena israa'iiliintu waxay sheegeen in go'aankan uu ka dambeeyey kadib markii maraykanka cadaadis xooggan uu saaray dowladda masar halka dowladda masar gebi ahaanba arrimahan ay beeninayso waana qorsho kale oo la damacsan yahay in eedda dusha loo saarayo dhinaca masar oo la yidhaahdo gargaarkii ku xayrnaa dhinaca magaalada rafax iyaga ayaa diidan wararka qaar laakiin waxa ay sheegayaan inuu jiro kulan dhex maray saraakiil katirsan dowladda masar iyo kuwa dowladda maraykanka inkastoo si rasmi ah aana loo ogin waxyaaba ay ka wada hadleen haddana masaarida weli waxay ku adkaysanayaan in israa-iil ay isaga baxaan ciidankooda dhinaca iyo magaalada rafax waana shuruuda ugu horreysa oo masaarida ay ku ogolaanayaan in dhinaca rafax gaar ahaana marinka rafax albaabkiisa la furo dowladda masar ayaa waxay si weyn uga soo horjeedaa joogitaanka ciidamada israael ee dhinaca filadelhia ciidamada israaiilna waxay u muuqanayaan aaggaas inay doonayaan inay isku sii ballaarayaan israa-eil ayaa cadaadis xooggan la kulmaysa waxaana ay kala kulmaysa caalamka intiisa kale sabab la xidhiirtay in ciidamadoodii aagga filadelphia isku dheerarinayaan oo ay jibinayaan qaar ka mid a heshiiso ay hore u gaareen israael iyo sidoo kale masar gudaha israa'iil marka aada eegto beni gandis iyo xubnaha kale ee mucaaradka ayaa waxaa laga baqayaa inay qaataan go-aanka isaga baxayaan xukuumadda uu hogaamiye netanyahu ka hor bisha soo socota sideedeeda gandis ayaa sideedda bisha soo socota u qabtay ra-iisul wasaare netanyahu in waxbadan uu ka bedelo qaabka uu hadda uu u shaqaynayo marka la eego askarta tirada badan ee ku dhimaneysa magaalada khaza xogageyska caabinta ee falastiiniyiintana waxaa dhankooda ay ka hadleen sida ay diyaaray ugu yihiin in heshiis dhammaystiran la gaaro oo la isku dhaafsanayo maxaabiista waxaana yla wadaageen macluumaadkan dhexdhexaadayaasha masar iyo kaahira laakiin shardigooda mar walba waxuu yahay in dagaalka la joojiyo ciidamada israa'iilna isaga baxaan guud ahaan magaalada khazaab dhinaca kalena kooxda xuutiyinta ee dalka yemen waxay baahiyeen macluumaadka ku saabsan in laba ruux ay dhinteen tiro kalena dhaawac uu soo gaaray kadib markii maraykanka iyo ingiriiska oo iskaashanaya duqaymay ka fuliyeen gobolka xudayda oo galbeedka dalka yeman dhaca duqayntan ayaa lagu waramayaa in xarumo kala duwan lagu bartilmaamaysado ay ka mid tahay magaalada sanca oo caasimada dalka yemen ah telefishinka almasiirah oo xuutiyiinta ay leeyihiin ayaa waxauu shaaciyey in laba ruux ay dhinteen tubannaan kalena ay dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee ingiriiska iyo maraykanka oo iskaashanaya ay gantaalle ay ku garaaceen magaalada al xawg oo ka tirsan gobolka xudayda sidoo kalena magaalada sanca waxaa lagu waramayaa in lix duqayn laga fuliyey taliska dhexe ee dalka maraykanka ayaa baahinaya iyago oo kaashanaya dowladda britain in saddex iyo toban xarumood ay ku bartilmaameysadeen gantaallo kala duwan saddex iyo tobankaas xarunna ay lahaayeen kooxaha xootiyinta ee dalka yemen maxay kula tahay qaybtoos aragtidaada ku reb waad mahadsan tahay falaqntiqybtaangin faaqnta lami intaan ku kulmi doono nabadgelyo